الله عافية دعوة عافية حكومة فدرالك الصومالية محمد إبراهيم معلمو ومجال ذا مقدشة عاصمة دلك الصومالية لوجس وقادة ديارة جارة أيال سو جارسيا مجال ذا إسطنبول دلك تركيا سفيرك الصومالية دلك تركيا مدن جامع عبد الله عيديد ما ملها شركة عافمات كيهود هيلثي كونسلتين دكتور سفير سن آذن يا قارك مدى صحفيين الصومالية مجال ذا إسطنبول أي دعوة معلمو يدد كل سعودي وحيكسو دوين جرون كديور ذا هي مجال ذا إسطنبول دنجر جامع عبد الله عيديد او ورباهنت قرن كلها لي غداه اسبيتال كلو دوين يوم محمد ابراهيم معلمو ايا شيغي اني اد و اناغسنت هاي حالدا عافيماد افاينكا ونا مير قبو اسغونا اومهد علي رئيس الوزراء حكومه فدرالكا اي سوماليا مدن محمد حسين روبله يا غولها حكومه ودال حوغن كبخيي بحنانه عافيماد افاينكا افاينكا حكومه فدرالكا سوماليا مدن محمد ابراهيم معلمو او سيدي لغو دقبي قرح كلها وحمي مقالات مقتشة كدعي افايانكو ايو درو الكيسي محمد عبد العزيز سن نبات قبتا اي نقوسو قارين ايو نبات قبا او مير قبا او نلاحظ ليا لبادوبا ايا ديارة دا لغسو ديشي لبادو دبا اسبتالة دي لوغو تلقليبا لقيوي mid waliba isbitaalka loogu talagalay si nabad ah buu ku gaaray mid walba ambulance gaar ah ayaa loo keenay dhakhaatiirta u diyaara ayaa qaabilay waxa lagu bilaabay baaris iyo sidii loo daweyn lahaa halkan waxaan bulshada Soomaaliyeed ka falcelisay falka argagixisada ahaa ee loo geystay walaalaheen horena dad fara badan oo Soomaaliye loogu geystay halkan aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa falcelinta aadka u fiicnayd ee muujinaysay dareenka wadaninimo waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ilaa ra'iisul wasaaraha golaha xukuumadda xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo dhan intii ka qayb qaadatay sidii walaalaheen falka argagixisada ku dhaawacmay loo soo gaarsiin lahaa dalka Turkiga dhalinyaro badan baa anaga nagala qayb qaatay iyagana waa mahadcelinayaa rag wariyayaal ah oo caan ah iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dalka Turkiga wax ku bartay ayaa nagala dejiyay diyaaradda ilaa iyo haddana u heelan sidii arintooda sida ugu fiican looga shaqeyn lahaa bulshada Soomaaliyeed waxaan mar kale ogeysiinayaa in ay afhayeenka xukuumadda iyo darawalkiisiiba nabad nagu soo gaadheen insha allahu tacaala ana wixii hadda ka bilaabma waxaa u bilaabmi doonaa daweyntii iyo sidii loola tacaali lahaa in dhibaatada gaadhay looga daweyn lahaa 16kii bishan ayaa ahayd markii qof naftiyaha liigaa oo isku soo xiray bambooyinka qaraha uu isku qarxiyay gaariga afayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu iyadoo afayeenka uu horey ula kulmay weeraro dhowr ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo qaarkoodna uu ku dhaawacmay Umar Aqil, warbaahinta qaranka, magaalada Istanbul, wadanka Turkiga.